السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن ونعكسان أخيار تانات كوشي على هاي ميل والبو دا عالم ككجوك تان يوسي والبو دو دا ونيسان وعن نقصر واتان موقال كروا دو حيس بدن بلس انتان موقال كقودة قرن دا وده دي اي تهاي مركز كوغور ريسوا دي سوا بوغتي وحان كلية هاي غيه المعامل من السبسكراب غمال الكافرو سي موقال لدا يوار بحنا دان سوا قرنو دو نقطو دا وده او ري مركز موقال كاسي هلا sidoo kale muqaalkaasi hadii uu ku cajab galiyo ama aad markaasii ku qanacdo fadlan la wadaaga asxaabtaada si ay ayaguna markaasii muqaalkaasi u daawadaan wixii afkaar uu ku aadan muqaalkani qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan afkaartina waana ku mahadsantiin muqaalkeena gudahaan maanta waxaan diirada ku saari doonaa haweenay darbijiif ahayd oo muddo kooban gudaheeda ku noqotay qof markaasii taajir ah ama maal qabeen hadaba waa tuma haweenaydaasi aan ka hadlayo waxa laga yaabaa dad badan inay isla yihiin mahabeenay Soomaaliyeed ba mahabeenay Cadaan ba intaba aha waa haweenay markaas u dhalatay dalkaas Hindiya oo magaceeda la yiraahdo Ranu Mondal hadaba awooda baraha bulshada waxay noqotay mid markaas waxyaabo badan oo cajiib ah lagu soo bandhigay marar badan waxay sababtay isbeddelada nolosha dad badan oo marnaba aanan filayn inay caan noqdaan ama ay helaan hanti aad u fara badan Ranu Mondal oo ah haweenay u dhalatay dalka India waxay seexan jirtay gidaarada meel laga raaco tareenada waxayna caan ku noqotay muqaal laga duubay iyadoo heesaysa fiidiyowgaasi ayaana lagu baahiyay baraha bulshada sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram iyo aaladaha kala duwan ee inta badanba la isticmaalo Ranu Mondal oo fadhida goob markaasii laga raaco tareenada oo ku taalo magaalada Kolkata ee gobolka Hindiya waxay ku heesaysay cod aad u macaan kaas oo nin dhalinyaro ah ku dhaliyay in uu muqaal ka duubo Ranu kadibna bartiisa bulshada uu ku baahiyay muqaalkaasi waxa maalmo gudaheeda ku daawaday in ka badan 1 milyan oo qof kuwaasi aad ula dhacay codka halaasiga ee Ranu iyo heybada waalla u siiyay inay markaasi heesa ku luqayn karto Ranu waxay ku luqaynaysaa heesta la yiraahdo EPR-ka Nagmahay ay hore u qaaday fanaanad u dhalatay isla dalkaasi India oo lagu magacaabo Lata Mangeshkar haweeneydan oo 59 sano jira waxaa markiiba baadigoob u galay shirkadaha duuba heesaha dalka India iyo barnaamijyada tartanka ee ka baxa telefishinada dalkaasi India kuwaasi oo doonay in ay soo bandhigaan heybadda ay leedahay ee dhanka codka waxayna markii dambe noqotay in lala xiriiray ninkii muuqaalka ka duubay oo markii dambe soo tilmaamay halkii uu ku arkay iyo meelaha markaasi laga helay Ranu dadka ugu horeeyay ee la kulmay Ranu waxaa ka mid ahaa jilaaga caanka ee la yiraahdo Hemesh Rishamia oo u soo bandhigay in ay duubto oo ay ku luqayso mid ka mid ah heesaha ku jira filimkiisa la yiraahdo Happy Hadi and Her ee aan wali soo bixin oo wali duwistiisa ay socoto haweeneydan codka macaan ayaa markii dambe waxay ogolaatay dalabka Himesh waxayna ku luqaysay hees aan baxday oo lagu magacaabo Tere Mere Kahani taa oo markii ay duubaysay oo muqaal kooban ka duubay kadib oo baraha bulshada soo dhigay jilaaga caanka ayaa sidoo kale sheegay in mar kale uu doonahay in Ranu uu kala shaqeeyo qayb ka mid ah filimadiisa uu soo wado mar wax laga weydiiyey haweeneyda darbijiifta guusha ay gaartay waxay tiri ujeedkeeda ah ujeedka in aan fanaan noqdo ma ahan lacag sidaasina ma ahayn ujeedkeyga ay waxay ahayd in aan helo fursad aan ku soo bandhigo kor hibada aan leeyahay iyo in aan helo wax aan markaasii ku noolaado ay tiri Ranu oo la hadlaysa wargeyska caanka la yiraahdo Hindustan Times ee ka soo baxa dalkaasi India dad badan ayaa aad uga helay codka laasiga ee haweeneydaasi la yiraahdo Ranu Mondal waxayna baraha bulshada soo dhigeen sida ay markaasii ugu faraxsan yihiin in la ogaaday waxtarka ay leedahay Lata oo ah atirshada qaada heysta ay ku caan baxday Ranu oo la hadashay warbaahinta maxalliga ee dalkaas India ayaa waxay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay guusha ay gaartay Ranu waxay tiri hadii uu qof ku faa'iidayo magaceyga iyo shaqadii aan qabtay waxaan dareemahayaa in aan nasiib badanahay ayay tiri Lata oo la hadlaysa warbaahinta dalkaasi warbaahinta gudaha ee dalka India ayaa ku soo warantay in Ranu ay heshay nolol fiican ayna mushaar qaadatay haatan ay haysato $100,000 oo dollarka Mareykanka
lacagtan ayaa la sheegay in Raanu ay ka sameysay heesii ay qaaday ee barnaamijyadii ay u duubtay qaar ka mid ah telefishinada dalkaasi India. Sidoo kale fanaanada Raanu ayaa dib ula midowday gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Elizabeth Sadi, taasi oo dad badan ay ku eedeeyeen in ay dayacday hooyadeeda. Hase yeeshee Elizabeth ayaa sheegtay in iyadu ay la daala dhacaysay nolosha oo aysan markaasi dayacin hooyadeeda. Waxay tiri, waxaan ahaa hooyo korsanaysa caruurteeda oo waxaan korinahay wiil yar oo aan dhalay, noloshayda ayaa la daala dhacay. Waan isku dayay inaan ka warhayo hooyadeeda oo xitaa waxaan rabay in ay nala noolaato, balse hooyo ma aysan rabin in ay annaga nala noolaato. Sidaasoo ay tahayna dadku anigu ayay markaasi eedeen hayn ay tiri Elizabeth. Raanu Mondal oo hadda la nool gabadheeda ayaa waxaa loogu yeeraa gudaha India hooyada codka halaasiga ah lahayd. Waxaa daawadayaal muuqaalkaasi ee kooban ee aan uga hadlaynay haweeney darbiji faheed oo muddo kooban gudaheeda ku noqotay haweeney taajir ah, waana haweeneyda u dhalatay dalkaas India laguna magacaabo Raanu Mondal, ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku cajab galay daawade, la wadaaga saxaabtaada wixii afkaar oo ku aadan muuqaalkan qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Inta aan muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, hadduu alla raalli ka noqdo, waxaydu ku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.